gudoomiyaha gobolka bari iyo taliyaha qaybta booliska gobolka bari ayaa booqday deegaanka galgalaha ee gobolka bari halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada puntland faahfaahinta warkaasi waxaa sii anbaqaadaya wariyahayaga yuusuf maxamuud yuusuf mas-uuliyiintan maanta booqday deegaanka galgala ayaa isugu jiray wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta puntland gudoomiyaha gobolka bari taliyaha qaybta booliiska gobolka bari oo ay weheliyaan saraakiil ciidan ayaa xilli hore ee saake ku waabariistay deegaanka galgala ee gobolka bari ujeedka socdaalkooda ayaa la xiriiray sida ay ugu soo ogaan lahaayeen baahiyaha ay qabaan ciidanka difaaca puntland iyo weliba dadka deegaanka iyagoona sheegay in dhowaan halkaasi dowladda puntland ay ka fulin doonto mashaariicyo kala duwan sidii dadka deegaankana ay dib ugu soo laaban lahaayeen deegaanka galgala deegaankan oo muddo ay ku dagaalamayeen ciidamada puntland iyo weliba xarakada al-shabaab ayaa sanadihii ugu dambeeyey ahaa mid dib ugu soo laabanayay dhanka arrimaha bulshada qaar ka mid ah dadka deegaanka oo isugu jiray saraakiil ciidan iyo weliba haweenka iyo odayaasha ayaa docdooda sheegay in galgala xilligan ay tahay amni una baahan tahay sidii mashaariic looga fulin lahaa haddeerna diyaar waxaanu u nahay annagu waddadayada inaanu ka shaqaysanno haddii gacanna la ku siinayo iyo haddaanna la ku siinaynba inaanu waddadayadii ka shaqaysanno waa dhuuntayadii waa gurigayagii habeenkama baadin halkaasaanu ku dhalanay waana ku dhacnay inaanu ka shaqaysanno baanu diyaar u nahay haddii dowladdu gacan lagu siinayso iyo hay-ad iyo haddii kaleba annagu diyaar taagana abaano inaanu shaqayno ilaa iyo boosaaso wax waa dhacaano binaadam wax weeye khaladku iska dhaca laakiin dhulkaasi wax weeye waa amni dadka badayaa waxaa loogu sheekeeyaa galgala bilaa ka jirta galgala waxaasaa ka jira galgala waxba kama jiraan afar labaatanka saac ciidankii waa soo aragteen ilaa iyo suguro meesha laamiga lagaga soo leexdo ilaa iyo galgala xagga way naga sii jiraan ilaa dhowr kilomitr bay xagga naga sii jiraan marka dhulku waxa weeye waa amni annagu har iyo habeen waxaan u taagannahay inaanu shaqayno har iyo habeen waxaan u taagannahay inaanu shaqayno waxaan idinka ballan qaadaynaa oo wasiirka iyo madaxda gobolka oo noo timi hortooda ka ballan qaadayna cid kasta oo noo timaada inaanu har iyo habeen la shaqayno baanu ballan idin qaadayna kana welweli ma doontaan haddii ilaahay idmo waana arki doontaa waxaanu sheegnay hadal aanu leenahay gola kaga kac maaha taliyaha qaybta booliiska gobolka bari xuseen cali maxamuud iyo gudoomiyaha gobolka bari yuusuf maxamed wacays dhado ayaa ciidamadan kula dardaarmay dardargelinta amniga deegaankan iyagoona sheegay in puntland ay halkan mashaariic ka fulin doonto waxaan idinka ballan qaadayaa in hay-adaha jira oo dhammaantood aan halka keenno hay-addan waxa weeye waa bayoneer bayoneerka waxaa la yidhahdaa ingiriisiga geela markuu ceelka ka cabo kuwa yaryari ma garanayan waddaday maanta ku yimaadeen hasha duqdaa baa hoggaan qaado oo waa sahmiic dhaqaalo badan baa ku jira beeraleyda wax allaala waxay rabaan in loo qabto ceel iyoqod waa lagu qodayaa cagafyo maaragtay community intaa beeraha ay wadaagaan waa loo samaynayaa soolarkii maxaad ceelka igu samay waa lagugu samaynayaa shaqaalo iga bixi waa lagaga bahalkeenayaa waxaa ku jira income generation inaan islaanta ninka beeraleydaay islaanta waa inu ordina boosis tegin oo odagii oran biilkii soo dir caruurta keen iskuulkeedii islaantu ama boosaa aado islaantaa lacag la siinayaa laakiin madaxweynaha puntland saciid cabdillaahi deni iyo madaxweyne ku-xigeenka golaha wasiirada kulligood waxaa ka go-an in gobollada dhammaan weliba dhulka resource kale in loo soo jeediyo hay-adaha dowladdun lacag ku bixiso waxaan u malaynayaa amarkii ugu dambeeyo nala faray waxaana marinaya anoo qaybta taliyihii qaybta ugu horreeya gobolkan oo yimaada galgala inaan ahaan u malaynayaa waxaana marinaya ninkii qandaraaska la siiyey oo waqti badan aan ka wixii looga baahna aan ka qaban waxaan amar ku qabnaa tallaabada ku habboon inaan ka qaadno hadduusan dadkana shaqaynayana waxoodii siin shaqadii loo igmadana sidii gudoomiyuhu sheegay wasiirka inta dambe sheegi doona lagaga jawaabayo inaan ummadda ka qabanno wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta puntland axmed bashiir muuse ayaa sheegay in deegaanka galgala xilligan laga dhisi doono waddooyin ay hirgelin doonto dowladda puntland wuxuuna sidoo kale uga mahad celiyey ciidamada sida ay u sugaan amniga waxaan malaynayaa koonfurba wax nooga iman jirin haddii galgalo nabad hesho oo degto wadada waddo fiicanna hesho andhamiliyaashii aadi jiray
أفجوية إنه سو بدل الدوران إنه جلجلة كسؤال ديجا. يوسف محمود SBC بصاصو.